وكما وزيرك كترسان حكومة دا مدحوين بيحي اشيرك اللغسي اي شركة دا هودون انتر برايس اي صوت دا بعضا تاريكوين كبابورتا يسيد اوكال اللي سمادا قاديد كسومالي لان محيو سور تقلي ويدي وريكتدي وصوصا عري مدحوين موسى بيحي عبدي شديد يطبان كي بيشي اللب يطبناد اللب اكون يسقال يطبان اي وقعان تا دولد دا وقسو علين اي بليدا دا بابورتا سومالي لان يسيد اوكال اللي سنكا warbixinteenan ayaynu ku qodobayn doonaa arrimahaasi shirkadda taariikooyinka iyo liisanka baabuurka soo saarta oo lagu magacaabo Hodon Enterprises ayaa waxa mulkiile ka ah ganacsade lagu magacaabo Maxamed Axmed Xasan Barche kaasi oo xukuumadii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilan ay gacanta u gelisay ganacsatada Soomaaliland ayaa meelo badan oo muhiim ah kuwaasi oo ay dawladdu maamul jirtay gacanta u galeen xilligaasi waxana ka mid ahaa haamaha shidaalka ee magaalada Birbirre tan iyo markii uu madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo gacanta u geliyay shirkadan daabacaadda liisanka baabuurka iyo sida oo kale taariikada ayaa waxa ay haysatay heshiiska waxana 2019kii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray wareegto uu ku soo celinayo meelahi dawladdu maamul jirtay ee ganacsatada gacanta u galay oo ay ka mid ahaayeen haamihii Birbirre wareegtada gacanta loogu soo celinayay daabacaadda buugta baabuurta iyo sidoo kale liisanka iyo bileedka gaariga ayaa aan suurtagelin waxana warbaahinta xuquuqaal u arintaasi baaritaan dheeraad ka sameeyay ay soo ogaatay meesha ay sartu ka qudhuntay shirkadan Hodon Enterprises ayaa waxa soo gala lacag xadigeedu badan yahay oo ay ka faa'iido shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland laga soo bilaabo 2022kii bishii 4 ilaa 2022kii bishii 4 ayaa waxa soo galay lacag 2 milyan iyo 500 ka badan tan iyo ah lacag tiradeedu aad u badan tahay ayaa waxa ay wareegtada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka suurtageli weyday wasiirkii hore ee gaadiidka iyo horumarinta jidadka haatanna ah wasiirka hawlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland Mustafa Cabdullaahi Abok Maxamed Axmed Barche oo ah mulkiilaha Hodon Enterprises ayaa waxa uu saami ka siiyay wasiirka kan shirkadda waxana intaasii kadib hakad la geliyay wareegtadii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay suurto gasho iyadoo ay wasiirro xukuumadda madaxweyne Biixi ka tirsanii shirkadda tan saami ku leeyihiin ayaa waxa ay haysataa ilaa iyo hadda koontadii ay u xidhay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxana soo gala sanadkii 2 milyan iyo 500 oo dollar in ka badan wasaaradda gaadiidka Soomaaliland ayaa lagu eedeynayaa musuqmaasuq iyo sabamarin farabadan inay ka jirto inkastoo aan baaritaan daah furan ilaa iyo hadda lagu sameyn hanti dhowrka qaranka aanu gelin ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed